dhaqaalaha ugu badan baa gobolka soo gala way ciidamada ugu badan baa jooga shaqaalaha ugu badan baa jooga dhaqaalaha lacagta ugu badan baa gobol ma gasho aan gobolkan ahayn dhaqaalaynta leeg ashabaab baa joogta oo ku dagaalamaysa waxa ka dagaalamaya Puntland dadka deegaanka markii hore soo yaacay way iska noqonayaa laakiin dadka ka dagaalamaya waa ashabaab iyo Puntland iyagu waxa loo koonfur ka soo baxsaday oo yimid hadan soo koobo labadii 2002 ee laba kun iyo labadii ayuu booqasho ku yimid madaxweynihii daahir rayaale gobolkan isagoo gobolka jooga maalintii horeysa ayaa dagaal lagu bilaabay waxaana ku bilowday Puntland sidaasuu gobolku gacanta Puntland u galay 2007-dii ayaa baan magaaladan laascaano duuleedkaga nimid halkan hadda aan joogno ilaa meeshaad ka soo gasheen boolaha xargeeya ayaa laba ciidan oo xoog badan oo midna Puntland leedahay midna Soomaaliland leedahay isku galeen in badan markii la dagaalamayay gacanta magaaladu waxay ku soo noqotay Soomaaliland iyadoo la saddex sano ku dhowdhow ama afar sano ka maqnayd intaa intii ka dambeysay 2007-dii intii ka dambeysay Soomaaliland baa joogtay magaalada Lascaanood iyadoo halaamay leh wax dhaqaalihii aanay hoos ool laysla liito ayaan soo galay maanta waa caasimad weyn oo ilaa boolaha xargeeya ilaa halkaas ee gaadhay laamiyadeeda cisbitaaladeeda iskuulladeeda oo aan jirin intii Soomaaliland intii Soomaaliya jirtay iyo intay Soomaaliland intii jirtay laga qabtay 10 jeer waxa badan intay Soomaaliland jirtay intii laga qabtay dadkana meesha joogana way ogyihiin dhaqaalihii la geliyey mar quraatu madaxweyne Sillaayo 2.3 milyan oo dollar u dhigay iskuulka boardanka dhaktarka weyn bay leedahay iskuul boardina waaweyn bay leedahay laamiyo badan baa laga sameeyey horumar baa gaadhay dadkii waa maal gashaday yacni waxay gaadhay meel aanay weligeed lahayd gaadhin tuulooyinka atoo dhaafteen carishay ahaan jireen meeshii ciidanku degaabaa waxa nolosheedu kor bay u kacaysay waayo meesha shaqaale leh magaalooyinku shaqaalahay ku hormaraan meeshii ciidanku degaabaa waxa weeyaan mudeer bay noqonaysay magaalo dhulka atoo marteen dhu carishay ahaan ee maanta magaalooyinka aad aragteen dhaqaalaha ugu badan baa gobolka soo gala waayo ciidamada ugu badan baa jooga shaqaalaha ugu badan baa jooga lacagta ugu badan baa gobol ma gasho aan gobolkan ahayn dhaqaalaynta leeg ashabaab baa joogta oo ku dagaalamaysa waxa ka dagaalamaya Puntland dadka deegaanka markii hore soo yaacay way iska noqonayaa laakiin dadka ka dagaalamaya waa ashabaab iyo Puntland iyagu waxa loo koonfur ka soo baxsaday oo yimid waxa la yidhi barbari baasha barbari la yidhaaha ninkii beertay gubtaa waxa halkan la doonayaa in laga dhigto saldhig al-shabaab oo dadkii xamar laga soo horiyey in halkan aan ku fidaan oo sal ka dhigtaan bay doonayaan balaas Puntland oo doonaysa inay dib ula soo noqoto gobolka laakiin daaha dabadeed ka dagaalamaysa hasaata ciidamadeedii iyo hubkeegu iyo taakulinteedii ay joogaan aanu ognahayna qaaraanu qabanay qaaraanu aanu ognahay oona waxba naga qorsoonayn halkan ashabaabta kaan hadaan laga sifayn Itoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliland ba khatar bay ku tahay awalbuhu daahayd oo saldhigu ahayd
maantana waxay tan isku soo fidiyeen bay doonayaan kuwa marka halkan jooga waxba kama tari karaa waayo shalay bay lahaayeen waa kufaar kuwani nin cabdimudubo la yidhaahu lahaa waa kufaar kuwani dowlad islaama ka samaynayna si public ayuu ahaay waxa laga doonayaana waa taa anagu markaa waxaan difaacnaa nabadgelyada geeska afrika oo waxaan ka welaanaa inay nimankani ku fidaan jabuuti iyo etoobiya iyo meelaha kale ku fidaan way halkan saldhi ka dhigtaan baanu la dagaalamana naguma adka annaga ciidanka qaran haddaan nahay inaan tallaabo ka qaadnoon ka saaro waxaani mushkilada ay haysatana haysataa waxa weyn dadkii baan u doonaynaa magaalada inay duntana waan diidanahay dadkuna waa dadkaygii waxaan doonaa waa dad iyo dal in labadiiba aan khasaare gaaro ayaan la dagaalamana u dagaalamana kuwani se uma turayaane waxay doonaan bay samaynayaan haddaan tooda raacno maanta se bamay ahaateen waxaan jeclahay dadka reer Puntland aan hore dagaala noo dhex mareen inay ka waantoobaan faragelinta ay nagu hayaan dadweynaha reer Soolo waxaan leeyahay sidaan u ilaalino nabadgelyadiina iyo magaalada aan u ilaalino shalayna 2007-diina waan ilaalinay maantana waan ilaalinahay idiguna waxaad doonaysaan inay gubato dantiina maaha dhimashadana iyo dagaalna dani nooguma jirto nabadda ku soo noqda ogolaada nabadda wadahadalka ogolaada haddaan wada hadallo waan heshiinaynaa